اسم غليظة وشونك صاحب يلا ميل كستو ادي جوكتان هلكن وشانا لك دابا قالك وراك واسد احدا بيش سبتمبر سندك لبكون لبطني افرق وضبط اوغو وين وراك ندين هاينا وحكم دا golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta lagay xasanad ka xayubinta xildhibaan maxamed abiib yusuf ayaa ugu dambeyn gaaray go'aan culus hadaba xildhibaan abiib xasanada ma laga xayubiyay mis xildhibaanadu waa ay diideen qorshaha ay wadato xukuumadda muuse biixi warbixin ku saabsan warkeena ayad ku daawan doontaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu bilaabay qorsho culus oo karana gardarrada ethiopia iyadoo saacadii la soo dhaafay diblomaasiyiin kala duwan oo la kulmay uu hordhigay arrimo xasaasiya maxkamada inta qoys si la yaab leh ula shaqayn jiray maleeshiyaadka shabaab oo bilaabatay iyo qoyskan oo lacag malaayiin doolar ah akoonadooda u marsiiyey maleeshiyaadka shabaab ayo wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda soomaaliya daahir maxamuud geele oo bannaanka soo dhigay dhibta ugu weyn ee walwalku ku haysa ethiopia oo ay ka dareemayso dhinaca soomaaliya taasoo ethiopia ku qasabtay indaandaansi iyo gardarro ay ku samayso soomaaliya intaasii saaxiibo yaa waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad mar walba la socoto wararkan halkan ku soo gudbino haatanna warkii oo fidsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa go'aan ka gaaray xasanadka xayuubinta abiib golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta la geeyay xasanadka xayuubinta xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo shalay la xiray mudanayaasha golaha ayaa cod aqlabiyad ku diiday xasanadka xayuubinta la geeyay golaha iyadoo sidaasi uu ku buray qorshaha xukuumadda muuse biixi ay rabtay in golaha ay kaga saarto abiib konton iyo toddoba xildhibaan oo saaka soo xaadiray golaha ayaa saddex mudane oo ka mid ah ogolaadeen in maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan maxamed abiib halka ay diideen konton iyo koox xildhibaan sidoo kale waxaa ka aamusay laba mudane iyadoo guddoomiyuhuna uusan codayn waxaana sidaas ku soo dhammaatay soo jeedinta xeer ilaalinta ee maamuuska xayuubinta xildhibaan maxamed abiib xildhibaan maxamed abiib ayaa shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ilaa haddana golaha wakiilada arrintan faahfaahin kama bixin marka laga yimaado in cod aqlabiyad ay ku diideen qorshihii xukuumadda muuse biixi ay rabtay in golaha looga saaro abiib xildhibaanka hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga mandheera oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera sida ay sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada iyo ururada mucaaradka xabsigani ayaa ah midfac weyn oo ilaa berigii kacaanka dadka lagu xiri jiray waana xabsi hore loogu xiray siyaasiyiin badan oo reer Soomaaliland waa xabsi badanaa lala doonto dadka la doonayo inaan la booqan ama laga yaabo in xarigoodu uu horseedo booqashada iyo isku imaatinka dad badan si kastaba dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland ma ogola in la xiro mudane ka tirsan golaha wakiilada ilaa in marka ugu horreysa laga qaado xasanada waana mid maanta soo dedejisay in xukuumadda ay golaha geyso xasanadka xayuubinta abiib taasoo socon weysay kadib markii ay ka codayeen inta badan xildhibaanada dhinaca kale xasan sheekh ayaa bilaabay qorshe culus oo ka dhan ah gardarrada ethiopia madaxweyne soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ee ku sugan magaalada muqdisho isagoo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexaysa soomaaliya iyo ethiopia ee gilgilaysa gobolka madaxweyne soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ee muqdisho ku sugan isagoo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexaysa soomaaliya iyo ethiopia ee gilgilaysa gobolka kulamada oo gaar ahaa ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ee denmark u fadhiya qaramada midoobe mrs christina marcos lezen safiirka denmark ee soomaaliya stina sony anderson iyo agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda africa ketil efferson carleso villa soomaaliya waxay qoraal twitterka lagu baahiyay ku sheegtay in kulamadaas looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee soomaaliya iyo denmark ee dhinacyada amniga isbeddelka cimilada dowlad dhiska iyo horumarka sida ay warbaahinta u dusiyeen xubno xogogaala
مدحونها اي دبلوماسيين تقو قابلي ايا كل مدود وحيد ديرد كسارين حيسة دا اتوبيا اي صوماليا وحان مدحونها ولو داقي ولاعة اي قبان ايوه عين وضا هذا الكو حل ايها حيسة داني وحاجري اكولان كله او مدحون حسن شيخ محمود حفيز كيس او كل ايشي صفير كدالك اسويرن اوفر ديا صوماليا شاكيم كاسو سيجارة اولو كل مدحون حسن شيخ محمود حيسة دا او دحيسة صوماليا اي اتوبيا ايا هاد ولي جوكتا دقال ادك او دبلوماسيتيد وحان موغطا عين صوماليا adkaatay dagaalka diblomaasiyadda isla markaana ay dunida tustay in Itoobiyaan ku ay qaldan yihiin markan waxaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo dagaal gacan ka hadla maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ugu horeeyaan ay soo fargeliyeen xisada isla markaana ay soo garab istaageen Soomaaliya iyagoo dalka keensaday ciidan diyaarado iyo dabaabad ciidan أدنى عكلا وسيركي هوري إيه وسرد ورفافين تحكومة دا صوماليا أمباسدور داهر محمود كيلي وكهلي حيسة دا صوماليا إيتوبيا أيا شيغي أرين إيكا سوهر جيدان إيتوبيانكا داهر كيلي وحاو شيغي عين إيتوبيا إيكا سوهر جيدو إسلامان كانا أي ديبكو تهاي عين صوماليا أي ديسة تعيدان أودلي waxaa sidoo kale intaas raaciyay in daandansiga Itoobiya uu san salka ku hayn heshiis kale la galay Masar balse ay diidan tahay in Soomaaliya ay xoog yeelato ama amni iyo horumar ay gaarto waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka dhaadhici leedahay in aynu nahay laba dal oo darisa aynu nabad ku wada noolaano iyo in Soomaaliya ay u madax bannaanan karto danaheeda guud iyo cidda ay xiriirka la sameysanayso xiisadda labada dal ayaa sar u kacday toddobaadkan kadib markii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen laba diyaaradood oo nooca C-130 oo laga leeyahay dalka Masar talaabadan ayaa muujinaysa bilowga heshiiskii horaantii bishii Agoosto la saxay markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tagay magaalada Qaahira qorshaha ayaa ah in 50,000 askari oo Masar ah ay ku biiraan ciidamada cusub ee midowga Afrika dhamaadka sanadkan iyadoo 50,000 oo kale oo la sheegay in si gaar ah loogu daabuli doono taasoo durba walaac xoogan ay ka muujiyeen Itoobiyaanka أعلن عكلا محكمة أنت قويس سلياب لأولى شقين جري مليشيات كالشباب يا بلابطي محكمة قوبل كبنادر أيا لسو تاغي قويس لعاقة بدن أروريا كوحاها قواريشتا قويس كان أيا كوكوبان آبي لبدي سحاس إيه كبدي سا لعاقة لبي توبن مليان لح بقول شان إيه توبن كون بقول إيه سغال دولار أيو قويس كان أكون نديس أمرسي مليشيات كالشباب وحان أغاتي دولة الصومالية أكون هذا المرسية لعكتن أيها كودو طبعا وحنا لكيني عديمة موجنية إن لعكتاس أيها عانت أوكشي مليشيات كشباب سيدو عدية حفيز كحيرا ليها كودية قرانكا أباها ريركا وحلو إيدي لعكتا أي شباب سينجرين مركي وصمي يحلقون يدول لديكسان إمكي عيسى وحنو شغي إن لسينجري لباطني شان دولار وكليع waxuu sheegay in akoonada lagu sameeyay magacyada gabdhahan oo isagu ka dalbaday isagoo sheegay in wax baqdin uusan ka qabin dawladda isla markaana uusan ogeyn in la ogaan karo hawlaha wada shaqeynta qoyskan iyo shabaab ayaa socday muddo 6 bilood ah waxana akoonadooda lagu gudbiyay lacag ka badan 13 milyan oo gashay gacanta al shabaab sidoo uu sheegay dambi ogaha kiiskan guud ahaan saaxiibayaal waanaga inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sana muqaal kale xar share gareeyo la wadaag saaxiibada badku ma asantahay daawashada warkan midka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo